cuntadan aad arkaysaan waxa weeyaan waa chicken grill, waa grill chicken, waa chicken la dubay ama la solay oo ay la socoto salad, iyo saladku wuxuu ka kooban yahay barbaroni, onion, basal, barbaroni, kabsar caleen, carrot, tomato, allahumma salli ala muhammad. Dhammaan cuntadaas oo dhan waa fresh, waa cunto wada fresh ah. Waa dishka hadda aad arkaysaan is very very beautiful, waxaan rajeynayaa inaad enjoy garanaysaan. Waa healthy cuntadani dhammaanteed, waa cunto aad iyo aad qiimo weyn igu fadhida, waa cunto uu cuni karo qof kasta oo cunto u baahan inuu cuno, wax dhibaato ah malah. Waa chicken la dubay, lama karinin, lamana shiilin, waa dubid. Khudaartan kaleed arkaysaan ee chickenka ku dhex jirta ama digaaga ku dhex jirta, raallahada chickenku waa iga xaday, waa afka ingiliishka raallahada. Digaaga aad arkaysaan waa la dubay, lama karinin, lamana shiilin, waa la dubay kaleeta, waa oven, waa solay, waa qodob. Qodobka labaad ee kaleeta waxa uu yahay cuntada khudaarta saladka aad aragtaan, waa salad. Saladka aad aragtaan iyagana waa la uumiyey, lama karinin, lama dubin, iyaga waa la uumiyey, waa umitaat, waa la uumiyey kaliyata. Waa healthy, waa cunto meesharina, waa cunto wada qiyaasan, waa cunto diisha. Diishka hadda aad arkaysaan lacagta lagu gadayo ma garan kartaan, waa I wish inaad enjoy garanaysaan oo aad ka heli doontaan, laakiin qiimeyntiinana idinka idinku xunata inaad qiimeysaan babahalkani waxa uu yahay iyo sidaad u aragtaan. Waa healthy, qof kastaa cuni karaa. Magacaygu waxa weeyaan Chef Nuuradiin. Waxaan jecelahay qofkii doonaya inuu barto cuntada oo informationka cuntada uu ogaado, ama ingredientka waxa la yidhaahdo iyo recipe-ga cuntadu waxay ka kooban tahay, macnaheedu iyo sida laysugu dardaro iyo sida laysugu qiyaasho, iyo muuqaalka iyo dhadhanka intuba inay kuu wanaagsanaadaan. Waxaad kala xidhiidhi kartaan bejka aan ku leeyahay Facebook-ga, ama page Facebook-ga, ama YouTube-ka. Wixii macluumaad ahee kaleeta aad u baahantihiina intaa dhaafsiisana waad iisoo qori kartaan, waad iisoo diri kartaan. Waxaana jecelahay sidii ugu haboon ee ugu macquulsan inaan idinkaga jawaabo haddii ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhawaada, mar kastaba iyo meel kasta oo aad joogtaan, iyo si kastoo adii daawanaysaan waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay production-ka aan soo saarayo ee aan sameeyo inaad ka heli doontaan oo enjoy doontaan. Qofkii doonaya inuu wax barto macluumaadka cookery, how to preparation the food, qofka doonaya cuntada sidau isugu diyaarin lahaa u karin lahaana, waan ka caawinayaa. Ajkaad doonta ahow, noocaad doonta ahow, gabad ama wiil ama aj ama dhalinyaro, sidaa doontaba ahaada, inaan idin caawiyaan diyaar idinku ahay. Waxaana waa waxaan bartaan cilmigeeda aan leeyahay cuntada. Xataa waxaan goor dhow aan bilaabi doonaa weidka cuntada, qofka ama hilib kale ama aan hilibka lahayn, ama qofka buuran ama cayilan kisto, intaasoo dhanna iyagana cuntada suutiba, cuntada ku quruxda badan uu cuni karo ayaan iyagana usoo sheegi doonaa haddii ilaahay oo wada caafimaada. Dhammaantood cuntooyinka anigu aan jecelahay inaan sameeyo ee professional aan ku ahay waa cunto fresh ah, organic ah, oo dhammaantood from farm iyo sea ka yimid, badda iyo beeraha ama berrinka ka yimid. Cuntooyinkaas aan jecelahay inaan sameeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.